سند كاستيد مارج وحا قودهان عالم كاللاقاح وصامالين تهوين كادونكا حدب مدحوين كحيين كصومالي لان مضاني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي حمناكا ميدو قوليه زي وزيرا دا هوين ترابضان ايا دالين يراكالي ايا كاقب قلي مناسبة داي سوقة بن قابسي وسارد شاق قلين تا عريماها بلشد ايا قويس كصومالي لان تاسي او لوگ دبال ديگي مالين تا عالمي غايه هوينكا اوغو هرين وحا مناسبة داسي كالي نفيس يوسف يهرمود كا هوينكا صوماليا ديك تر ادنا آدن اسماعيل وحاني هنبليا ودرين قودهان هوينكا تبابرني إن إلا إيمانتا وان شاد يوسف إني تبابركي ليه بقول او هوينا وهوين رين صومالي لانا او اشقيا هايلها كالدويني دولتا waxa ku jira 90 hablood oo halka ay noo fadhiya oo aan shalay u soo xidhnay tababarkoodii ugu dambeeyay waxaan maamulayaan la soo koobi karay anigoo maalinta ka faa'iideysanaya aan hawada u marinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku dhiibaday inuu kootada haweenka u gudbiyo iyadoo xeerku xeerkii doorashooyin ku dhex jira golayaasha sharci dejinta sideedii maars weeyaan inaa runtii waxaan maanta baaq dheer igu soo gudbinaynaa inaa sharcigaas sida uu u haboon ka gudataan kootada dumarkana meel marisaan waxaan aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu gartay inuu sharcigii dhammaystiro oo uu u soo gudbiyo golayaasha marwahinda chama xirsi gaani wasiirka shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland oo munaasabadan ay soo qaban qaabisay wasaaraddeedu ayaa iyaduna halkaas ka hadashay waxaan u hambalyeynayaa dhamaan haweenaha adduunka oo ay hormuud ka yihiin hablaha reer Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa haweenka dowladaha aynu jaarka nahay saaxiibadeena Djibouti iyo Ethiopia waxaan leeyahay sanadeeda dhammaan haweenweynuhu waa ku gaadheen barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntii munaasabadan soo xiray waxa uu hambalyo u diray haweenka Soomaaliland isagoona ka sheekeyay qiimaha ay maalintani ugu fadhido guud ahaan haweenka dhammaan weeraha jamhuuriga Soomaaliland oo maanta maalmaha adduunka looga asteeyay in la xasuusiyo qiimaha iyo qaayaha ay haweenka adduunka ugu fadhiyaan qaramada adduunka ka Soomaaliland ahaan isku sheegi mayno qiimaha ay haweenka Soomaaliland ugu fadhiyeen qaranka Soomaaliland ilaa dib u heshiisiintiisii ilaa dib u dhiskiisii ilaa maanta dal dimuqraadiyada aynu gaadhnay halkay kaga soo jireen isku sheegamayna waa mid aad u dhahay haweenka Soomaaliland muhiimadda ay leeyihiin inay soo gaadhaan iyana xuquuqda aasaasiga diinteena Islaamka ayaa siisay haweenka waxa weeyaan mudnaantu Ilaahay siiyay cid maanta siin karto binaadan ma jirto waxaana go'an sida madaxweynuhu ugu gudbiyay xeerkaasi in rooto wala dareensan yahay haddii haweenku isku codeynayaan inaynan cidna baryeen hadday tahay golayaal degaan iyo hadday tahay golayaal wakiiladaba laakiinse maadaama dhaqanku ida jiidanayo si halkaa u soo gaadhaan darteed oo loogu barbarto ayaa loo sameeyey kootada horta balay ku soo galaan laakiinse socon maysa marka dambe waxa gaadhi doontaan in haweenku ay isku codayaano marka inaan aqooyahana iyo inaan aqooyahan soo taagaan meel ليبان عثمان علي تلفيشة كاريال هرقيسا